halkan nagala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV haday tahay markii ugu horeysay bogan fadlan subscribe ku samee YouTube channel kanaga ha kala bakhaylin halkaas ku heli doonto barnaamijyo xiiso leh hadaad mar hore ku sameysana mahadsanid Olomiyo Sharifo from Baydhabo welcome soo dhawow waa dhawahay ma sha Allah walaalahay waa idin salaamay dhammaan welcome soo dhawow shirkaas Brito Muqdisho ka dhacaya farmaajo ku dhawaaqay midowga sharciintu leeyahay waxa lagu carqaladeynayaa shirka ay leeyihiin adu soo waragtaa farmaajada jahawareer siyaasadeed oo hadda galay maartay dalka looga badbaadin karaa in doorasho ka dhacdo farmaajada ummadda oo dhaafay welcome Abdullahi Lodis wallahi walaalayaal waad salaamantihiin salaan kadibna farmaajo waa aqabad socota oo dhibaato ku haya dalka inay doorasho ka dhacdo aan rabin waaye marka shirka hadda ku baaqay waa run waa shirkan oo lagu ballansanaay waa inuu ku arqaladeeyaa marka wax oo faa'iido leh nooma ahan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta dhammaan Soomaali intaan ka salaamaya madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu weeftu nagu soo tuuray waa weeftadii madaxweyne Xasan Sheekh sheegay marka waa faa'iido leh maaha marka anigu waxaan qabaa ummadda inay shirki ku ballansanaayeen ay si wataan ra'iisul wasaaraha balantii oo qaaday fuliya marka farmaajo hukuumaddan hadday wax wadi karto hukuumaddan ha u daayo walaalo waa dhacday madaxweyne ma tihid anagii adiga isku mid baan nahay madaxweyne farmaajo madaxweynihii hore haddaan tahay waxaan leenahay ummadda dhibaato kala inta aad ku samaysaa ku filan 4 sano dib loo dhacay marka walaalo nadaa ilaahay ka baq hali wixii samaysay waa samaysay ummadda hore ha u socoto dib ha u elin waa u elisay nadaa leenahay shacabka hadana waa good boy oo basita walaasha thank you very much marka madaxda waxaan leeyahay musharaxiinta ku baaqeen mudaharaadka waa in si fiican isku ilaaliyaan sidii ayaan dhaweed oo la baabiyay shacab badan baa lillahi habeenkaas marka waa inay isku haleenin ee foojignaadaan sidaas aan leeyahay aad ma sida walaasha thank you midka ka qabanayna waxyar Hello السلام عليكم Hello السلام عليكم ما عمش أنا سوى عيسو أوكي هروب قال ده واسمق ويني شركة إسقلب أردية سيد ورقتها مدحونا خلي عبد الله فرماجو حلو ما مقليس هذا وكم مقلي نصيب عنها وضع هي ما مقليس وكم مقلي ولا هذا كان ولا ها شوف عاد كان كور قاضية waxa weeyaan waxa shirka nacay waxa arkaya inay soo waxa ay soo socdeen ninka waqad buftaan oo soo saaraya hadda xad soo saaraya hadda mid soo saaraya gartay haye halo marka nimanka macnaha siyaasiyiinta maanta dhaw waa laga raayay markay banaanbaxa baajiyeen inay banaanbaxa baajiyaan ma yiraan waqtigeena qabsanayna laakiin wixii negotiation nagala soo hadal waa kula hadlaynaa laakiin haddii muxuu ahaa dhiil siyaasadeed ay galeen in banaanbax loo ogolaan doono isla markaasina ay wada hadallo loo furay dowladduna ay qiratay wixii ka dhacay in baaritaan lagu sameeyo guddi loo saaro maartay 19 bishii Febraayo maartay gool baa laga dhaliyay ma dhihi karno runtii waa bargain waxaan qiimo wad qaadani hadii ay maartay shaqo gasho ama aad heshiis gasho marka hadda shirkan uu ku dhawaaqay farmaajo waxa leedahay carqaladayn oo waxa la rabaa in lagu guriyo kabirinta dhacay roob la galayo midowga musharaxiinta hello waxa weeye shirka hadda dhacaya shirka hadda uu sameeyay waqti weyn ugu yar Axmed 2 daqiiqo wiilku fikirkiisa haysto hore inooga أنا استعرمه قلت أساكل يسكب باقي وأجمري وساري مقعد وأجمري بدل رادتك أو مع قرى إيمان هي ودواتي دي ولا تيدي بدل صدحات وحوي نبلن كلام معهن ونك هلايا مع قرى قدرك كهلايا أما مع قرى قندات قدرك كهلايا نين أو بسيط نمكي ترى بارك سهل الجلو كلا تلفنا لو صوت الجلو درايا مركا ما إيمان هيو ما تدوي نمك الشيء كقاطي خلاص كم بطيء لها حبيت باتشين لكن وعن قضاء إن لقى فاي
asna wuxuu ku gabanaya in macnaha nimanka Unisom joogta ku waardiiso bala habba la imaanaya ninkaani ma socdo wuxuuna haystaa saddex qolo haystaa qolo waa qolo abaabulan oo meel aan lahayn qolona waa qolada uu lacagta siiyey qoladaas kale tan waa qolada uu macnaha jawooyinka loo magacaabay saddexaas qolo haystaa mana baxayo in awoodda nimankaani إلا أول شيء اللي يهذا والشرع يشلون خودنا أنا كمان نقول بنا بحد يوم تبي بحث أنا بحد لي هذا بحكي أو نفل مجرى ما عليه أنا هنا ما صار ما أعرف هلا وصل الجزء ما صدق ياسين هذا ما صدق ولا هذا مهم أحمد لما أورانكرو أنا سيد شيكتي ولا جرى وايو نكني وحرة إن دجال جلو جمال نو يلوجي هرنتا إن دجال جلو مركز they averted محل أورنجري aversion واحد اللي هذا داله ويا جماعة باجين صح وهاي باجين وضدوا الربيبي كهري ماذا النبض بي وحكو سمايين actually مركز long term they scored a political goal في عن in the short term dadku waxay rabaan hayraadaan taageerayaashii baa niyad jabay baba waxay rabaan hayraadaan laakiin dhiig daadan lahaa iyo wadadii uu rabay kali talis eg firi there are two Jamalna uu ila qaba arintane Ahmed lay ku jira Ahmed lay ku jira laba anu waan ka baxayaa dabka iga dhacay shaqana waan leeyahay ma garatay okay marka laba shay dawo male ka hortag mooyaane Jamal baa sheegay aqoonyahanka corona there is no cure known for corona dictatorship na malak hortagid iyo dastuur in loo sameeyo sida Mareykanku ay isaga qabteen maxaa la yiraahdaa ninka la yiraahdo Donald Trump oo hatta ilaa hadda impeachment iyo wixii dibki ku socoto oo la baarayo dadkii u dhacay aqalkii Mareykanka White House-ka marka keligii talisnimo iyo corona disease ka la yiraahdo no malahan maxaa la yiraahdaa كونتك سيدي لوجو هرتجا مركز جمال يا ديك الكبودة دين دبي أنا فصحة شغال لها عبد الله عبد الله عبد الله كمان عندنا شرفت على برنامج نقل غاطي بار تلمان تي في وانا every time تلمان تي في وحسوق جدينا يعني أديك جمال إن نشير جارة قلو تتبضم باي تدري إيميلو أديك جمال بندين سوفورد قرينا يقرأ له دون إن وقت يعي ما قبرنا دعوينك إنن أنا يا بدن بيستركشر إن شاء الله إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واجب نصارى وما صدق good night okay أحمد ما كقولنا أقوياء from Norway السلام عليكم أحمد السلام عليكم أحمد هلا عليكم السلام من جديد اوكي ولكم ولا سوريو waxaan ka hadlaynaa wada socda barnaamijka hore u gal waqtiina waan hayaa marka fikirka talada ka dhiibo shirkan uu ku dhawaaqay Brito farmaajo oo hore u sheegtay inuusan ninkan doorasho qabanaynin oo rabo inuu meesha uu xoog ku joogo bal ujeedadu kale ee shirkan waa maxay aad baan idin salaamay marka dhamaantii salaamu calaykum waraxmatullaah salaam waraxmatullaah bismillaah shirkan oo fasaxay adiga hadda busy tahay شباب مركو كبحة أحمد بان نبا إليكم قبل إن شاء الله أوكي واي أحمد ولا مركب صح ويا نور نسوق ويا واي والذي سنة عاوة وأنا عم دم بيت كنت وانا نركع إن رنتي هرتا شركة وهذا كله واقعي وحكم التعاون دبقة iyo siyaasadda jahwareersan waxaan moodaa qudhiisa kuleylka hadda inuu isaga taabtay qoraalada maanta ka soo baxayay meelo badan saddex maalmood u dambeysay xataa ma lahayn dowladda iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalihii la midkaa way ka baxday meesha xukuumadda baa ku qoran meelo badan marka kuleylka uu dareemay shirkan uu hadda ku dhawaaqayna runtii anigu sidaan u arko waxay ka mid tahay waxay la mid tahay kii uu garow kaga dhawaaqay kii uu baydhabo qolo yaroo taageersan ugu diray kii uu haddana muqdisho kaga dhawaaqay marka heerku marayo waa heer shakiga iyo saska uu qaaday ay gaarsiisan tahay ra'iisul wasaaruhu intuu isaga ka maqan yahay in isaga loo tashanayo inuu moodayo xaqiiqo weeyaan waa jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay waa neef gowrac geeda kama waabto haye
marka hooskiisa daba socda hadda hooskiisa ruux moodaya marka waa sida muuqata waxaase la yaab leh laba qodob oo muhiima jirta oo runtii shirkan uu hadda ku dhawaaqay iyo kulanka isaga iyo mucaaradka muqdisho jooga iyo mudaharaadka waxyaalahaas oo dhan anigu waxaan u arkaa waa wax soko oo xaqiiqdii marinkii lagu socday iyo goolkii lalahaa iyo arrinta doorashada ee lagu socday geedi socodkeeda carqaladaynaya waayo sideedaba doodu waa inay noqoto war doorashadii goormay dhici doontaa ninkan maxaa la yidhahdaa see la isaga qabtaa waayo waxaan ognahay jubbaland iyo puntland inayna marna ninkan la hadlayn waayo way arkaan waxa ay u dalbadeen in qaramada midoobay ay goobjoog ku ahaadaan meel kastoo lagu shiro markay sidaa leeyihiinna dhowr qodob bay ku dhex wadaan oo waxa weeye ninkan way ogaadeen gacan bay ka taageen salkiis way soo taabteen nala arka weeyaan kow sax labana waxa weeye waxyaalaha ka suuroobay ee uu dadka ku sameeyey bay arkayeen marka saddexna waxay xeerinayaan inay iyagu sidiisoo kale wax carqaladaynayaan ama doorashada diidan yihiin loo arkay diidayaan waa sax isagaa raba inuu ku shabadeeyo middaas haye ku shaabadeeyo waa qodobku doonayo fulaan baa diiday ama ha laga tashado ama anigu mas-uul kama yihi inuu yidhaahdo way wuxuu raadinayo sax laakiin arrintii hadda cabdullaahi ay ka hadlayeen dad badanna ka hadleen ay ahayd in ama heshiis dhacay ama dhiig baaqday dhib lama saadaaliyo laakiin goor ay noqotaba anusaan aaminsanahay jamaal baayo dhexdaasa sheegayo la dabacdeeya see looga bixiyaa tiintiinka hoostiisa dabacdeeyaha la bixi noqon doontaa la bixi noqon doontaa si loo tiinka qodaxdiisana lama geli karo baalka urtiisana lama qoryeyn karo xaafadda in laga saarana waa la rabaa haddii kale digaagu habeenkii cun qoliyaa reer muqdisho wax ka soo qoray reer muqdisho wax badan soo qoray qaarba waxay yidhahdeen dab baa lagu bixiyaa dab baa lagu shidaa si meesha u gubato markuu dabka kuleel ku cararaya marka run ahaantii walwal weyn baan ka qabaa mugdi weyn baana ku jira doorashadii iyo meesha ay halka u socoto doorasho amaan loo soconinba oo ninka ku talagalay inuu doorasho qabaninba marka haddayna taas macnaha waxaa weeye intee in leeg buu samirkanu jiri karayaa intee in leeg bay dadkanu isu si dulqaadan doonaan intee in leeg bay maxaa la yidhahdaa u kaadidanu socon doontaa iyo samirka mucaaradka waxaase la yaab leh nimankii baarlamaanka ah xagee ka baxeen waa good question waa su'aal fiican where are they xagee nimankii baarlamaanka ah waxa la isku hayo waa dastuur hay-addii samaysay gebigeedaba xilkooda inu dhaca waa wax jirta laakiin inay hadlaan oo ay kaalin ku yeeshaan waxan oo waxan dastuurka ma waafaqsana iyo waafaqsan yahay midna laga maqlo aawe maxkamadihii iyo maaragtay hay-adihii aawe xaggee loo dacwoonaya jamaal ba hadda wuxuu yidhi xaggee loo dacwoonaya waa runtii hadda xaggee loo dacwoonaya maba jiraan marka waxaan oo dhan waa kiishka ayay wadaadka meesha fadhiyaay uu haye qadar laga soo qaaday ninba inta looga tuuro waa kad arkaysa zakariya iyo raggii lahaa zakariya xaaji cabdi raggii lahaa meeshay ku dambeeyeen waa aamuseen it means waa meesha wax la iibsaday wey waxaan kaloo kugu darayaa waxaa jiray xilligii waxayna kaa dhex galo xilligii magaranaysaa xasan sheekh uu madaxweynaha ahaa waxaa jiray niman qaylin jiray oo fanaaniin ahaa oo reer ciyaar jecel maa la odhan jiray oo qarankii waa dumay qaaq war soomaaliya kacay war kacay ku haysi nimankaasi marka waxay isku beeli yihiin farmaajo nimankaasoo qaylinaya oo qarankii waa dumay dalka hala badbaadiyo la meel aragtay 40 sano u dambeysay ha ka yaabin waa may marka meeshan oo dhanba waxa weeyaan koox baa qabsatay hal famil ah iyo wixii ay wax ka siinayaan waa runtaa lacagta waxaa laga soo qaadaa qadar ummaddii soomaaliyeedna kulli cunaha la qabtay akaan biriith bay ummadda soomaaliyeed taagan tahay ma neefsan karay taagan tahay ummadda soomaaliyeed marka see marka arrintan looga hortagi karaa dictatorkan cusub ee shaatiga u siibtay in ummadda soomaaliyeed iska hor keeno dagaal uu ka dhaco muqdisho looga qaban karaa ummaddana loona dhaafin karaa bila soomaaliya waa sidaa wey anu kelmadda labada kelmada udumeysan kaga baxaya waxaa weeye runtii waa wax laga argagaxo lagana xumaado in adduunka waddankii ugu faqiirsanaa ee corruptionka meeshii ugu hooseeyey kaga jiray
maxaa la yidhahdaa madaxweynihiisii iyo baarlamaankiisii iyo madaxdiisii ay ciidamo afrikaan oo ilaalinayaan oo waddamo kale ka yimid mushaarka u qaataan in uu qofku waa qof markaa neef dhintay oo baktiya oo hilibkiisii dugaag hore cunaa yidhi lafihii baan dhuuxaya waayo jab iyo qax iyo dowlad la'aan iyo sumcad xumo iyo shacabkeedii oo xataa generationka hadda ku dhashay dibadaha ma yaqaanaan afkiiyo luqadii dhaqankii midna marka dadka noocaasoo dhulkoodii ninka hunguri ka hayo ee inuu intuu waktigiisi isagoo dhammaaday dagaalka gelinaya ee 21 sano oo adeerkii meeshaad olageyd geeyey ku soo celiyay oo hadda ku soo laabtay oo isku dayay inuu xoog ku maamulo runtii waa qof illusion ku jira horeyna waad uga hadasheen waayo dadka Soomaalidu waad sheegteen caawa rag badan baa ka hadlay dadka Soomaalidu 30 sano dagaalka ku jireen waxaa meesha ka baxday in qofka qori lagu cabsiyo xaqiiq weyn nimanka Muqdishona way sheegeen runtii way samrayaan ciidanka yare oo haysto ninku intuu Turki mara yaro calaamadii ciidanka ku taalo oo tuuto intuu gashado kaba waaweyn xidhino muraad isku dhowro intuu suul xidho xiila qolkiisa ku jira sidaas wax lagu sidaas ciidan maaha 3 milyan bay dhex joogaan iyagoo cidlo yaro kooxa bartankeeda joogaan marka waxaa la yidhi ninka ragga markuu aroortii soo tooso 12 barnaamij fula toosaayo saasaan samayn waxaasaan qaban waxa shaqaan qaban waxaasaan baran waxaasaan keeni markuu baxa gurigiisa ka baxay duhurkii tahayna hal baa kaga soo hadhaa la yidhi wuxuu yidhahdaa wixii korodhax ku dambeeyaana biyaha cabto yaa ku waraabiya marka farmaajo waxaad arki doontaa isagoo le meeshan yaa kaa bixiya wixii korodhax ku dambeeyaane isagoo kabihiisa labada gacmood gashto cararaya xageed ka baxdaa waayo kuwana noolaan kara Soomaaliya hadda maanta waayo dambiye badan buu galay hadda xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo muqdisho ay baawar ku dhex wataan iska dhex joogaan waayo dambiye ay ka galeen shacabka ma jiro laakiin ninkan dambi buu ka galay ummadda Soomaaliyeed qalbi dhagax buu dhiibay muxuu ahaa baydhaba lagu laayay dad badan ilaa 38 shacaba maartay Jubbaland waxay qabatayn dad gaajo iyo dawladaan ugu dhinteen galmudug baa dad lagu laayay meel walba dhiig baa saa u daadanay marka way isgan xaq ku noolaan doona ma eritreeyu qaxootinimo weydiisan doona toro waxaan ku faraxsanahay hal arrin oo uu sameeyay laakiin isagu muusa isgarin caawa hadduuna samayn lahayn caawa meel ku neefsaday oo ahaan lahayd waa xiriirku Kenya u gooyay caawa haddii khadkii Nairobi furan yahay meel lagu shiro oo lacagta laga keeno oo corruption oo la isku urursado oo kolba loo kaco kolba laga yimaado oo ahaan lahayd صح markay jidkaan isaga iska soo xiray waxaad moodaa isagu inuu xarigii lagu xiran lahaa xusulka ku sito waqtigan hay Axmed soo gabagabay telefonkana waa ugu jiraa هذه هاد بعض ما تنتين أنا وحن قبا موضوع ودورشدي وحن قصة يلا وعرقلت والول كمر كانت نقول بيرس كل يوم إلى الرواينا أنا لا أسكرين ومدعية بعد كذا هذا شان وحوي ودورشدي حقين لو مرن هبابي دورشدي حقيقة وقاضي حقيقة تكون صعدة إنتين لك نمدروا أي محيسنا سيجري دونتا هايدي ولا سوريا هدوح الكودي لما هذه inteen la bimacaarid ku samri doonaan dawlad goboleedyadii iyo maxaa la yiraahdaa ninkana sabab u ah kala fogaanshaha marka seel isugu soo ururin kara dadkii nimankiisa baarlamaanka sheegay xagee ka baxeen waan ka baxeen waa nasadahay waa runta su'aal suudiin u baahan weeyaan dhammaan waa valid point ayaad raysay aad ma saddex Ahmed assalaamu calaykum jamaan ku imaanaya wax yar assalaamu calaykum dadka lagu sii dheeraanaa waxa dhowda soo hadhaan idinkii magacaaga meesha naga soo wacay walaal وعبد الرشيد شاحة وعاد كسر وعيا لندن ساوث ايست لندن. اوكي ويلكم سوري عبد الرشيد هراء وقل والله صعوتها فرماتي خياموي جزان كهدليني هي شركه وكل واقع بريتو فكره كتلا كدي وسال ورقتها dalkan si looga badbaadin kara dictator cusub qabsada goon horta dictator cusub oo qabsada dadku iyaga dictator sameeyay inaga sameeyay waa hadalka hadraawi waa sax midda labaad waxa weey dadku bini'aadamku waxa fiican marka horeeto inuu wax arko inuu gadaal ka hadlo way xun tahay haye waxaan waa loo jeeday qof ka hadla ma jirin waxa loo jeeday baarlamaanku inuusan baarlamaan shaqeynaya ahayn wax ka hadla ma jirin صح waxaan la arkay ninka kani markii uu horeysay inuu bilaabay inuu rabo central government oo afkiisa ka sheegay bishii labaad
afkiisa uu ka sheegay isagiyo xasan cali khayre haye wax soomaaliya oo ka hadlay ma jirin ninkan wuxuu samaystay propagando uu lacagtii waddanka ku bixiyo oo wax uusan ahayn ka dhigtay iyo dadkii oo isagii u sacabtumaya isagii wuxuuba noqdayba maaragtay dictator isagu samaystay dhulkiisii oo cirka ku socdaba exactly koona kastoo magaaladana dhagax ba yaalla koona kastoo magaalada muqdisho sawirkiisu ku dhajiyey taas horta waa dadku way ogaayeen in waxaan rabaa inaan wax yar maadaama dad badan ku sugayo inaan xoogaa yar aanan ku dheeraane aan dul maro si fiican haye horta ninkaani markii horreysaba wuxuu ugu talagalay isagii cali xasan khayre waxay ugu talagaleen in ay central government ka dhigaan some oil and gas iyo spectrumna waddanka ay u soo saaraan si ay ugu gataan hub ay dadka ku xukumaan ciidan ay ku xukumaan right haye waxa kaleeto meesha ku jirta oo dadku muugan yahay turki waa waddanka isagu ugu badan oo ciidamada tababara qadar baana lacagta ciidamada lagu tababaro siisa waddanka marka waxaa loo shaqeeya dadka waxaa lagu maaweeliyaa imaaraad iyo kenya laakiin dadku ma oga waddanka inay maamulaan qadar iyo turkiga gacanta ku hayaan waa runta haye baarlamaankan lagu sheegayana waxa seexiyey waa qadar oon waad ogtahay safiirka cusub ilaa maalinkii lasoo magacaabay wuxuu la wareegaa xamar gudaheeda ayuu boorso gee guri galkan ka bax uu ku wareegaa bini aadamkuna ma gartaan waxaasoo dhan oo ma arkayaan oo wax sheegaya ma jiro wax ka hadlayaana ma jiro wax ka hadlaya dowlad goboleedyada siduu u gelayo ma jirto waa loo sabcina dadkii waxaa lagu jeediyey dowlad goboleedyada madaxweyneyaal waxa kan madaxweyneyaal way iska dhammaanayaan system baa socda dad hadda maxay u baabi'i weyday soomaaliya maxaa cabdullaahi farmaajo waddanka ma xukumo madaxweynena ma ahane maxay soomaaliya u baabi'i weyday sidii siyaad barre system iyo nidaam baa jira haye waa federaalkan yarka ah oo xoogaa uun kan wey sax oo weliba saddex isagu uu leeyahay jeebka ku jirtay oo uu ka dhigtay barasaabyo iyo guddoomiye degmo oo uu meeshuu rabo la tago meesha marka waxa weye soomaaliya waxay u socotaa waxa weeye ninka kani horta from day one ugumaba talagelin in la sameeyo doorasho kowdhe saxaye one man one vote horaan uga hadlay oo waxaa dhidhi hadduu rabo one man one vote inuu sameeyo xaliime yarey iyo isagu lacagtaysa cunaana waa in ay ka sameeyaan horta dowlad goboleedyada empower gareeyaan degmooyinka laga bilaabaa inay degmooyinku doortaan dadkooda in magaalooyinku doortaan barasaabkooda markaas ayaa 50% haysataa markaas ayaad waxaad samayn kartaa in la yidhaahdo one man one vote ayaan madaxweyne iyo ku dooranaynaa macnaha qodobada inagu aan soomaalidu aan inagu iska indhatirayno oo aanu ogeyn oo aan nina ka hadlayn dadka ka hadlayana la iska caayayay baan kuu sheegaya haye waxa weye shartu waxay ka quruntay waxa kor kama yimaadaan hoostay ka unkumaan sax weligaa doog miyaad aragtay kor ka baxa may doogu ka hoostu ka baxaa biyaana lagu waraabiyaa ciid buu laleeyahay waana la ilaaliyaa oo waxaa laga qaadaa qashinka iyo geedaha cunaya sax innaga ayaa waraabsanay minister oo aan samaysanay qof aan wadani ahayn qof weligii shaqadiisii aan xataa promotion samaynin qof ururkii loo dhiibtay la ogaa in maxkamad looga qaaday oo askar ka qabatay waxaasoo dhan iyadoo buuggiisii waxaasoo dhan iyadoo la ogaa oo publicityga loogu sameeyey isaga oo 8 bilood barfiiri middan aad soomaalidu ilowdaan kuu sheegaya walaal 8 bilood buu ninkan prime minister ahaa wax uu sameeyey male waxa shacabka loogu tumay waa dad baa lagu riixayo waxay lahaayeen isaga soo dhawaysta isaga waad ka qaadan kartaan haye iyo 6 bilood buu mushaar siiyey ciidamada xagee waxa siiyey lacag isagu leeyahay waxa siiyey shirkadaha dowladda caalamka bixiye haye shirkado isaga rabay inay waddanka ku qabsadaan oo soo ceshadaan
oo la shaqaysanayay Sam Oil and Gas oo uu turjubaan uga ahaa Xasan Cali Khayre oo Soomaaliya jooga oo dad ganacsata ah oo ognahay baa meesha publicity-ga u sameeyay wuxuu qabtay male muxuu qabtay maanta nidaamka kan lacag bixinta ee mushaharada nidaam soo socday buu ahaa oo deadline lahaa nidaamka deyn cafinta wuxuu ku xiran yahay isagaa ka gaabiyey lacagtii xataa laga cafin lahaa iyo lacagtii la siin lahaa oo dowlad goboleedyada uu fogeynayo oo dictatornimo uu rabo ayaa looga fogey waa runta weliba dowlad goboleedyada uu la dagaalamay oo qaarna cunaqabateeyey exactly waxa way bayle guryuu ka dhistay lacagta way isla cunaan waxa way meeshan gurbaan beena dad u shaqeeyuu keensaday wuxuu keensaday oo kaleeto dadkii ugu badnaa dadka qaarkood oo ahaa weliba dadkii la shaqayn jiray Siyaad Barre wuxuu gashaday kabihii Siyaad Barre inuu dowladayadii waxa dumiyey dad meeshii ka bilaabay xaqiiq waa runta marka meeshan inaan isku ilaawin oo naan meel beena muxaynin anu waxaan dhihi lahaa dowlad goboleedka Puntland iyaynan kaba soo qayb gelin wax doorasho ninkan doorasho ma rabo hadduu rabana wax xaaraana oo uu qasuu rabaa Soomaaliya waxa badbaadin karaa maanta waa Puntland iyo Jubaland iyay ka qayb gelin sababtoo ah saddexdan nin iyo ninkan isaga jeebka ugu jiraan kuwan iyagu Hirshabeelle iyo Galguduud iyo isaga jeebka ugu jiraan weliba wuxuu rabaa inuu saddexda ka qabto doorasho waa in ay shirweyne isugu timaadaa Soomaalida oo dhan ay ugu ku dhan yihiin oo dib loo yagleelo meesha hadda ay taagan tahay in laga wado ninkaan bataata ma meesha laga saaro waa good point aad baad maasanta walaalkay magacaaga ku soo celi muxuu magacaaga Cabdirashiid Xasan Baldaw Cabdirashiid Xasan nin aad ma aragtay xogaal u ah way arag baa tahay aqoonyahan waan kaaga mahadnaqaynaa nasoo waa insha Allah nagala qayb qaada barnaamijyada waaya hal wax baan rabaa inaan kugu darsado oo ah ilma ciyaar jecel oo weliba midkood aan saaxiibno nin aad u fiican oo Soomaali ah laakiin maalinta weyto Kenya u sameeyay hees waxa weeye Kenya shalay saaxiib baan ahay isagaa ka soo ololeynayay Ethiopia ku ololeynayay maanta gabra waxa gabra oo amataqaana Ethiopia oo fadhiya kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka gabra ma xaqiiqdan ku sheegaano waa nin Soomaaliya isaga hore uga soo ma ahane waxa weeye booskii gabru Ethiopia ugu fadhiya Soomaali weeye laakiin passport Ethiopian uu leeyahay Ethiopia ku soo bartay maadaa yaqaan صح وكان رئيس وزراء كحيان سوما رئيس الوزراء كحيان كو بوسك إثيوبيا كبر وننك حتى أن كهبلين أو كخصبية إن أن حتى لقى سارين أو إن لس إن أي نقطة أورور ماركتي حجيرة أو دولتي ay la dagaalamayeen Ethiopia ayaa ka saartay liis argagixisada around the time ilaa iyo maanta waxa ay Soomaaliya ugu jirto liis farmaajo iyo farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa group waxa wata qadarna Ethiopia waxa way hadda waxay la maalin weyto waxay la shiraysay isagii iyo kan Mareykanka internet invoice-ka maxaa la ii sheeg UN-ka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga bal maxaa ka galay arrimaha Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia waa runta waxyaalaha lala yaabay ka mid tahay waxyaalaha caqli waa inuu meesha farmaajo waxaas oo dhan u soo hoosge dadka hoosge Eritrea iyo Ethiopia mas'uulka waxa dhan laakiin meesha farmaajo kaliya ma wato group uu lacag siiyo oo u shaqeeyo oo dad kaleeto u shaqeeyo oo weligood u soo shaqayn jiray Siyaad Barre caruurtoodii iyo guulwadayaal ku samaystay wuxuu samaystay CBP cayayaanka baraha bulshada oo lacagtii wadanka oo barakacayaasha lacagtoodii oo dhan iyagaa lagu baxshaa ya dar waa cayba lacag lagu siinaya 147 milyan fiiri 147 milyan xagee jirtaa oo la rabay in lagu sameeyo lacagta Soomaaliya waa meel kala qaybsaday adigu waa kan corruption-ka ugu xumaada meesha isagu guriyuka dadka oon bay u dhimanayaan cayayaanka baraha bulshadana dollar baa lagu beegareeyaa
marka walaal dadka yaa lagu macweelinin ciidan baa lacag siiya ciidamada fiiriday wuxuu samaystay ciidamadii ugu liitay oo aan waxba lahayn oo banaanka jiifay ayuu wuxuu ka dhigtay ciidan si uu ugu qabsado oo maskaxdana uga qabsado iyagana lacag yar u siiyo kolbana uu weeraro meeshu rabo gobolada iyo maaragtay dowladgoboleeda dadkana ugu dilo soomaaliya xalkeed waxa weeye in ay shirweyne isugu timaado ummadda soomaaliyeed waxgaradkeeda cuqaasheeda dowlad goboleedyadeeda maaragtay baraha dadkan maaragtay wadamada dadka in la badbaadiyo sax waa arrin inay shirweyne badbaado qaran oo soomaaliyeed ay isugu yimaadaan bataatan maxamed cabdullaahi farmaajona laga mamnuuco inuusan shooba qayb gelin dad soomaali ah oo soomaaliya oo aan ajnabi ku tirsanayn oo iyagu shilinkooda soomaalida ka qaata oo habartaas banaanka iyo odagaas miskiinka ee banaanka fadhiya dantooda iyo dadkooda wax u taraya oo aan mid tuuga oo u soo shaqo tegay aan wax siinaynin baa la rabaa in meesha uu yimaado oo soomaali ay doorato iska dhex doorato aad baa u salaam good point salaam cabdirashiid aad baa masita walaal thank you jamaal inta telefoonada iyo adigu soo hara telefoonada ha waxa weeyaan laba arrimood baan dadka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kolley waxaan u rajaynaynaa maalinta sabtida inuu banaanbaxu si fiican u dhaco berritooda kulanka ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiintu ay kulansan yihiin waxaan u malaynayaa inuuna farmaajo una isku lugeynaynin laakiin waxaa karaama darrada meesha soo yaallo ayay u muuqataa dadkuna waa inay kala saaraan waxyaabahan dowladda xilgaadhsiinta markaas sharcigu sheegayo waxa weeyaan waa dowladda markaa ra-iisul wasaaruhu markaa uu hogaaminayo iyo wasiiradiisa hay-adda markaas baarlamaanka oo baarlamaankana maalinka la yidhaaho doorashadii waktigaasaa la bilaabaya dabcan waxa weeyaan baarlamaanka waa la xidhayaa waxa weeyaan xildhibaanaduna nin walbaaba kan wuxuu aadayaa meeshii laga soo dooranayay buu aadaya dhibaatooyinka haystaa dadka waxa weeyaan waxyaabaha ay ka mid tahay garsoor la-aan maxkamadii sare iyo tii dastuurkuba tii dastuurka ayna jirin tii kalena ayna maaragtay wax function oo sida baarlamaankii oo kale ay noqotay wax uu macnaha qof u shaqeeya laakiin ayna noqonin hay-ad dastuuriya oo qarannimadii soomaaliyeed tiirkeedii waxyaabaha lala yaaban yahay baa waxa ka mid a in la yidhaaho warbaahin qaran baa jirta islamarkaana aan dhexdhexaad loo ahayn waxyaabahaasi waa waxyaabo barbagandada iyo waxyaabaha sii kordhinaya weeye dadkana maxaan ku dhahay beenta u sheegaya waxaa hadaladeeda caawa ka mid ah farmaajo sida xun ummadda soomaaliyeed wuxuu u sheegay waxa la yidhaahaa mahmaha soomaalidu ahayd si xun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay marka soomaalidu waxa weeyaan meelaha ay dhibaatadu ka taagan tahay ka mid ah laakiin haddana ilaahay wuxuu bixiyey warbaahin yar yar oo fara badan oo markaas si hagar la-aana markaas dadka wax ugu tabiya oo markaa qaarkoodna badankooduna ay ku leeyihiin xarunta muqdisho iyo waddanka gudihiisaba ay joogaan maamul goboleedyada laftooduna waxay yeesheenba iyaga laftooda warbaahin u gaara hase ahaatee waxaad moodaa in xaggii kore maamulka ahayd uu 3 maamul uu ka afduuban yahay galmudug meesha la yidhaha hirshabelle iyo koonfur galbeed oo moodo inuu xoogaa uu xoogu ku haystay waxa aan aad uga xumahay 4 sano maxaan ku dhahay magaalada muqdisho ay saarayd caqabada iyo cunaqabataynta ama waxaan waa bando oo kale oo lockdown waxaan hadda looga yaqaanaa adduunyadan kale hadda maxaan ku dhahay dadku ka wada cabanayo oo kale waxaan u rajaynayaa maalinta sabtida markay dadku soo bannaan baxaan waxyaabaha ay cabanayaan ama ay xalkeeda markaa dalbanayaan ayaa waxa ka mid ah in si degdeg ah loo qaado dhagxaanta jidka lagu gooyey baan oon waxba yaraate ee resultii aynu soo kordhinaynin haddii nabadgelyo la ilaalinayana dee ciidan fara badan baa waddanka joogaa laleeyahay ciidamadaasaa la ilaalin karaya marka waxa weeyaan muqdisho inay noqoto xabsi korka ka furan oo maxaan ku dhahay qoladii afduubka ahayd maxaan ku dhahay shabaabna ay macnaha derbiyada ka joogto kor magaalada gaarkeeda halkaa ka ilaalisa dadka
maxaan ku dhahay farmaajona oo maxaan ku dhahay dadka gudihiisa oo sidan uu maaragtay ugu ceshay marka waxa weeyaan xabsi kor ka furan bay inay muqdisho noqoto iyadoo caasimada waan ka xunnahay marka dadku waxyaabaha ugu muhiimsan qayb ka mid ah inay liistada ku darsadaan ay ka mid tahay in dhagxaanta si degdega loo fujiyo oo looga qaado waxaynuna ognahay inay badankoodu ay ganacsi ahaayeen oo waxa weeyaan dowladda waxa ku socota maxaan ku dhahay kira ayaa ku socota dhagxaanta meesha yaalla marka wax barbos oo kale oo in soo kordhinaya oo nabadgelyo ayna jirin laakiin ay tahay uun dad inay dhagaxa lacagta ka sameeyaan waxaa kale oo loo baahan yahay dadku inay aad u dareemaan cabsida iyo khatarta uu leeyahay macnaha cudurkan safmareenka ee covid-19 dadku inay macnaha afsaabka ay xidhaan islamarkaana ay isu jirsadaan 2 tallaabo ama 1 tallaabo ugu yaraan dadku inayna aad isu salsalaamin iskuna dhegdhegin islamarkaana ay had iyo jeerna ay dareemaan inay waxay faraha ay dhaqdaan oyna maragtay wixii markaa talada dhakhaatiirtu dadku hadda waa ku baraarugsan yahay aad baan uga mahad celinaynaa wixii warbaahinaya ka qayb qaata inay dadka ka wacyigeliyaan waxyaabahaas oo dhan dadka muqdisho waxyaabaha ay hadda iyagu keligooda ayna ku noqonaynin baa waxaa ka mid ah macnaha maamulkii dowladnimadii soomaaliyeed hoggaankeedii oo waqtigii ka dhacay hay-adihii kale dastuuriga oo wax badan oo shaqaynaynin aan ahayn marka waxaasoo dhan siyaasiyiin infact aqoon iyo ay ku jirto dadaal fara badan bu way jiraan waxaase muuqata dadaalada uu muujinayo ra-iisul wasaare Roble in uu macnaha uu ifiyey inuu farmaajo yahay problem keliya Soomaaliya haysta siyaasiyiinta Soomaalida iyo kala fikrad duwan oo isku mowqif ahayn ayaa haddana waxa weeyaan mid walbaaba wuxuu ku qasbanaanayaa inuu isu istaago ama uu tanaasulo danaha qaranka farmaajo waqtigii waa ka dhammaaday 8 bisha ka dhammaatay sidii hore aan soo sheegayna xeer kuma joogo xalna kuma joogo marka waxa weeyaan hadda waxa uu egtaa inuu nin musharaxa u yahay musharaxnimadiisuna ay su-aashu hadda ka taagan tahay waxyaabihii dhacay iyo waxa dhacay oo dhici doonana waa dadku ay u kala muuqdaan qodobada dadku u adkeysanayaan waxa weeye hay-adaha nabadgelyada inay si ay tahay haddii ayna shaqadoodu ku kaanaynin macnaha professionkooda oo dad professional ayna noqonaynin dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba inay markaa ay hoosta ka xariiqaan calaamadiyaan hoggaaminta markaas hay-adaha nabadgelyada hadday tansidoonka noqoto militariga noqoto hadday noqoto booliiska ay noqoto saraakiisha hoggaaminaysa in waqtiga soo socda markaas abaalkooda ay heli doonaan islamarkaana ay heli doonaan wixii markaas shaqo iyo wixii loo dirsaday marka su-aasha ugu horreysay la weydiinaya ma qaran baa wax u dirsaday mise nin kursi doonaya ayaa wax u dirsaday halkaasaan kaga soo baxaya su-aasha dadka reer muqdisho waxaan ujeedaya inay si nabadgelya u bannaan baxaan waddanka iyagaa iskale daaqadaha iyo maxaan ku idhahaya baabuurta iyo waxa yaalla dadka iyo shacabka iyo qaranka iskale marka waxa weeyaan awoodda shayna waxay ku jirtaa inaad si nabadgelya aad maxaan ku idhaha ku bannaan baxdaan dalabkiinana la yaalo